marka la kulan wacan soo dhawaada khiyaaray waxaanu gudagali doonaa hadii Alla idmo tabinteena tooska ay wararka habeenimo ee telefishinka RTN xaruntiisa dhexe ee magaalada Nairobi ayna ku bilaawno Muqdisho wasaaradda arrimaha dibadda iskaashiga caalamiga ah ee Soomaaliya ayaa sheegtay in danjiriyasha dalalka dunida u jooga Soomaaliya ay ka cusadeen in ay ka kaalmeeyaan olole siyaasadeed oo ay wadaan dalal la yaqaan kuwaasi oo la sheegay inay doonayaan in ay wax ugu dhimaan jiritaanka qaranimada iyo wada jirka ummada Soomaaliyeed. Wariyaheena Haajir Cabdiqaadir Nuur oo magaalada Muqdisho jooga ayaa ka qayb galay kulankaasi ay soo qaban qaabisay wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya. Warbixintan ayuu ka soo diray isla caasimada. Ilaa 3 qodob ayuu sheegay wasiir Cabad in uu kala hadlay kulan uu maanta isugu yeeray safiirada dalka caalamka u fariyay Soomaaliya. Kulankan oo lagu qabtay garoonka diyaaradaha Muqdisho waxaa sidoo kale goobjoog ahaa ergey gaarka qaramada midoobay u fariyay Soomaaliya iyo madax ka socday UNDP. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Ciise Cabad ayaa sheegay in safiirada uu maanta kala hadlay qodobo ay ka mid ahaayeen sababta xiriirka ay xukuumadda ugu jirtay dalka Guinea, sida dowladda Soomaaliya u taageertay heshiiska ay wada gaareen dalka Suudaan iyo xoogga ka soo horjeeday mucaaradka, iyo dadaalada dib u heshiisiinta uu ra'iisul wasaare qeyr ka wado deegaanada Galmudug. Waxa uu sheegay in mabda'a ilaalinta qarnimada Soomaaliyeed aysan ku xirin dowladda talada haysa, waxaana ka codsanay buu yiri safiirada inay dowladda ka kaalmeeyaan olole socda oo wax lagu dhimayo dowladnimada, waxaana wada buu yiri dalal la yaqaano. Marka mabda'a qarnimada Soomaaliya, midnimada Soomaaliya in la ilaaliyo waa mabda' guud oo aan ku xirayn xukuumadda markaa joogta, sidaasaan u fahamsiinay oo ugu sheegnay. Waxaan kaloo u sheegnay inay jiraan khatar iyo olole khatar gelin kara midnimada Soomaaliya oo socda. Waxaan u sheegnay in maaragtay ololaha socda ay ka mid yihiin dalal la yaqaano. Sidaa daraaddeed waxaanu codsanay in ay adduunku naga kaalmeeyaan inay u sheegaan dalalka adduunka inay ka daayaan Soomaaliya dhibta iyo maaragtay maxaa la yiraahdaa lugooyada iyo lugqabashada iyo lugjiidida. Wasiirka arrimaha dibadda ayaana weydiiyey in dowladda go'aanada ay ka qaadanayso dowladaha soo dhaweynaya Soomaaliland bal inay sii kala fogeynayso wadahadalada u dhexeeya Soomaaliya iyo Soomaaliland, waxaana uu ku warceliyey hoggaamiye isagoo raba goosasho haddii loola dhaqmo inuu madax yahay waxay wax u dhimaysaa qaranimada Soomaaliya dal kasta oo dunida ka mid ah. Waa diidi karaa protokolka iyo diblomaasiyadda waxay qabtaa in maaragtay dhaqan gaar ay leedahay. Annagu hadda iskama soo dhaweyn karo hadda waddanka layihahda Guinea mucaarad buu leeyahay, laakiin AU-da markay imaanayaan, dalalka adduunka markay la imaanayaan, madaxweynahooda Alpha Conde layihahda ayaa madaxweynihii dalka loo aqoonsanyahay. Mucaaradkiisa red carpet looma dhigo, lamana soo weydiiyo. Marka sidoo kale waa in Soomaaliya loola dhaqmo. Xiriirka diblomaasi Kenya iyo Soomaaliya ee sii xumaanaya ayaa wax laga weydiiyey. Waa waxaanu ka jawaabnay oo nagu khaliftay inaanu u yeerro safiirka, dabeedna aanu u dhiibno waraaq diidma ah arrintaas. Marka waraaq diidma inaad dhiibtid macnaheedu maaha inaad jawaab ka sugeysid. Anigu arrinta tan waa ka xumahay, mana yeelayo khasab maaha inuu qof kale dib u dhihi karaa okay ma noqonayo ma sameynayo u dhihi karaa, haduu rabana iska aamusi karaa. Laakiin annaga mowqifka iyagi waa u sheegay, aduu qof kasta aad la hadashid ma jawaab baa ka sugta. Mararka qaarkood qofka waxa u sheegta waxaa tiraahdaa waa adiga waa imaagtay ogow. Haajir Cabdiqaadir, RTN TV, Muqdisho.